Somaliland waxa guud ahaan maalmihii u dambeeyay ka socday ka hortaga sidii xanuunka COVID-19 looga gaashaaman lahaa. Halkani waa hoteelka Mansour ee magaalada Burco, waxa ka socda dardargelin iyo diyaar garow lagu hawlgelinayo guud ahaan qaybaha kala duwan ee hoteelkaasi sidii looga hortagi lahaa loona xoojin lahaa dhowrsanaanta fayadhowrka shaqaalaha iyo guud ahaan shaqada ka socota hoteelkaasi. Maamulka hoteelka Mustafa Cabdi Cali Geed Binu Aadam ayaa furay tababar shaqaalaha loogu barayo qaabka iyo adeegsiga qalabka fayadhowrka, taasi oo ay u dheertahay wacyigelin lagu sameynayo sidii ay u feejignaan lahaayeen. Waxaana sidoo kale tababarka kala soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waaxda caafimaadka ee gobolka Togdheer. ugu horreyn Mustafa Cabdi Cali Geed Binu Aadan oo hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hortagga xanuunada faafaya ee uu ka mid yahay COVID-19. Ilaaha weyne waaxidkaaba horta mahadle ee maanta inoo suurto geliyay inaynu furanno tababarkeenan caafimaad ee aynu diyaar garowga aynu ka samaynayno mashaakilaadka ugu badan ee dunida laga sheegay ilaahay inay nooma keeno weynta waxa ka fiican ka hortaga. Marka taas aynu ugu kaliftay haddaynu nahay Mansour Hotel Burco inaynu tababarkan samayno, galno inago fulinayna aragtida iyo barnaamijyada hudheelada Mansour ay leeyihiin ee inugu hagaya mulkiilaha hudheelada Mansourada Maxargeysa iyo Berbere iyo Burco. Cabdiqaadir Xaashi Cilmi inagoo amaawirta fulinaynaba aynu samaynay barnaamijkan oo aynu kala simannahay inagoo keliya aan ahayna amaawirta iyo nidaamada laga wada samaynayo dhammaan gobollada kale sida gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, Mansour Hargeysa iyo Mansour Berbere ay ka furan yihiin. aynu diyaar garowgeen haddaynu Mansour nahay Burco aynu ka samaynayna inaguna falowgeega inagoo fulinayna amaawirti uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan iyo guddidii heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inagoo nidaamkooga fulinayna iyo weliba inagoo fulinayna amaawirti iyo nidaamada ay soo saareen guddida heer gobol ee bara saabka gobolka hogaaminayo. waaxda hudheeladu ka shaqeeyaan waa waaxda ugu saameynta badan mujtamacintiisa kale, sababtoo ah waaxdan waxay si fududna xanuunka u keeni kartaa, si fududna inta u qaaday u faafin kartaa. marka hudheelada iyo waaxyaha kale ganacsiguba way ka saameyn duwan yihiin meelaha kale la mid maaha. dad kasta mara inoo yimaada, dad badan oo ajaaniba baa inoo yimaada. marka inay nafteennana ilaalinaa, nafaheennana aynu ilaalinaayo, nafaha ummadana aynu ilaalinaayo, waa mid meesha taalla. ta kale meesha ku jirta waxa weeye Mansour haddaynu nahay waxay nagu xidhan labeentii Somaliland. labeentii Somaliland marka aan leeyahayna waxaan uga jeedaa waa madaxdii Somaliland ee waddanka ka dhaqaaqaysaba inoo timaada. marka fayadhowrkeenu markuu fiicnaado ummaddii kale aynu u shaqaynayna oo fiicnaanaya, waxaynu isku baraarujinaynaa in qof walba wixii lagu faray ama wiirta lagu faray qalabka lagu siinayay inuu shaqeeya muhiima. waaxda sekuuridka hadday noqoto waaxda ay shaqada koowaad ka bilaabato, waaxda sekuuridku waxa kala la mid maaha. marka waaxda sekuuridka markii hudheelka la soo galayo, qaabka baadhista ay dadka u baarayaan inay tallaabo fiican u jirsadaan, amaawirtaas oo dhan dhakhaatiirta inoo sheegi doona. waaxda labaad ee soo raacday waxay waa receptionkii oo mishiinka hudheelku ku shaqeeya. receptionku dadka u qaabilaya customer-kiiba soo dhaweynaya, foomam baynu ka buuxinaa, waraaq qalimaan baa la wada isticmaalayo, dadku waxay wax ku qoraan, taa laftarkeega in fayadhowrkeega la ilaaliyo. marka taa qofku deganaashihii iyo hawshaasi soo dhamaasan, haddana waxay nagu sii xiga waaxdii kale ee waiterkii iyo inamadii caawinaya hawsha qabanayay dhammaanayna fayadhowrkooga caafimaad uu tayo lahaado, iyaguna nafahooga iyo nafaha mujtamaca kaleba ilaaliyaan baynu ujeedadeena koobaad tahay. ta kale ayadna meesha sii raacda waxay waa kuugtii ayaadna meesha imanaysa. kuugtii waa mishiinka hudheelku ka dhaqaaqo markay noqoto ubucda hudheelka, waa saxada caafimaadka hudheelkuba hudheeladeena oo dhan la mid maha hudheelada kale. aad baynu halkaa u ilaalinaa, fayadhowrkeega caafimaad u fiicnaa. tuumbayana tan aynu sii tirx galgalaynaa. marka horeba qalabkooga iyo nidaamkooga iyaga fayadhowr ahaan hadday wixii madaxa la gashanay waxyaalaha noocaasa noqoto uu dhammaystirnaa markoogii horeba. waaydha waaxdaas waa sagtar aad u muhiima markeega horeba nadaafadu halka ka bilaabataa. waaxda u dambeysa marka waxaan o dhan laiskaga hodaymada xashiishka. marka qaybtaana inamadii ka shaqaynayay way fadhiyaan, dabeedina waaxdaasina oo waaxda waxaan dhacay ninkii soo galay wuxuu isticmaalay wixii la wada sameeyey halka ka sii baxayso albaabka dibadda looga sii baxay ay noqonayso. taasna waxaanu samaynaynaa uu fadhiya Mustafa, dabeedina waaxdaasina yadna saasay falgalkeegu dhici doonaa. haddaynu Mansour nahay waxaana leaderiska hudheelada Somaliland, five stariska Somaliland baynahay. haddaynu nahay five stariska Somaliland waxa muhiima Mansour aynu nahay, waxa muhiima inaan tayada macaamiisheena iyo nidaamkeenaba ka fikirno. micno ma samaynayso wayna la qurux badnaan weydii inaynu stiker ismeela intaynu ku nabno aynu meelo yaro farxalana samayno aynu waxaa samayna, laakiin ficilka ka fiican
هذلك مركا واحد تعب كن جلني أنا قلب كن سوي بني هاي تاي إنا إنه تعب كجلينا مجتمعين أنا نفتينا نيل على نوايا ده هدي إنا ما ضي نجى نفهم يحبله بنفوق وايد دور سنادان واحد سامح حسين واحد كلاود إنه ينود حاجة قاعد دمانتن ما هذا إلهك بعدي واحد نادي هذا ما هن غيا ما ملها ولالك منصور مصطفى أو قرتي برنامج كان إنه ده فرو أهودير كقاتي أننا وكوجرب جلنا إلى هنا هنا لقبته وحونا أحسن من الراعة كدقي قرن كمجلسنا ما ورثيسا كرتقوه كونا أحسن ياي داونت خنتي هرت وحنوهم بلينا يا أهودير كان منصور أكويا لا عاصمة دل بعد يبرعه إلى أبا وقرتي يدنا عاصمة دبا لجين إنه يسوق صوبان دقو وانهم بلينا لا يدي شقلا يم مملكي سبا هذه شيرة هذه أو هؤلاء كي كشقين أيه أو مدلل بكيبا أو نقدق أيه هذه ده شخصي كي يمي أمد جوده أمد دبده أما مش دونه بعد المواد كهاي تجربة هذا دوم فراس هم بسلا كل ده وساق شو أما ده أتكلم الاستوى ده يلو مشكلة ده هذا التسيوني سامبر التسيوني كل كابو مركو عادي النقطة أيه ده حكرين كرتا أيه هذا نعم أنا سأل أركها قدي أركها قلنا وين ده يمست كلير بليز intii aanu ku sugnayn gudaha hoteelka Mansoor waxaan dhahaygu qabanayeen qaabka loogu adeegayo bulshada iyo qaybaha kala duwan ee loo qorsheeyay loona qalabeeyay sidii looga hortagi lahaa xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus covid-19 maxamed matan gabalax sahan tv burco